dhaafadi hortay ba la dhahay dhibkii hortay la sheegi saxe lamadaas wali dhati muku duwinyo dhibka nihaay injeedan hor iheedan oo haay bii kor ninku koo hergoleeda wadaay ba kasaaytan biyoogan unuma sin sheegoyna intii horta dalkayna ka bati biyoo nan moogyo male unan xaaladayna sida way ni ogtan wali en farguro jabeey juudan wal moogtan ma jiro ha unu lenini dhehe ni kasaasan unun ariirigan galni karantiinkan alika jire ambaahanne wal tark nabadowno ilaahay ina siin kusoo kaalmooyo fadaane loorornani siyo kifyowi faragaw ninka dhex jiro ninka badbaadiyo unu ina loor qaadna wal meel masaar karna had xaalada may taagantay loor intay lika sheene ma haddii loorka lahaysada ninki fiyow dhataayna hoob hoola gale biyo niso moodi beledka baan jeeda kolay ba aragaasan wan aragaasan haddii siin kooyo biyo beledka ka jir heedayni biyo hortayni biyo ila mooblenka ishaay ila mareerey ishaay ila usmaan moota ishaay wabagu ma gooyna biyoogii kal wuli niso haay dhacsaara hoogni al niso deeru loor al noo soo deeru loor al noo soo deeru loor ma haysana kun doolar loor mani anfaaw dadkii kasaayan misir kusoo bilaaw ilaa hatul barakil ila kamdaand kamdaand noo hoog badan de lamlam kaal basaarati unu kaalibu ma hayno sidan buur ku fadhiina ninka dhab way hor iheeda noo haay he may fadaane iyo dhaqsi may beri way ibire dambi way lis aragee ma eh iyow isdheega loorarkan niso deersiya buurkagan haddii waa jilaalad ilaahay badhiisiyo sidii haddan ninka sadaqaysad fadeeg un midan allahi le eneyaaga walla tuugoyna ma shaqeey karna ma shaqaysad karna isna shaqeeyoytaana noo soo sadaqaysada